اهلا بكم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. عند وديال ايد الكيمبا جمعه وناغسن ميل والبو اجوكتان كسر دواد ورك افريكا كيبل تي في ودي كذا ايمان يا حرونت التلفزيون كلي هاي مجله الجوهر اي عاصمه دوله جوبلد كير شمال انت ورك سكون اي وحا ايدين ورمي دوره هدي ربي رالي كنقدو انغو شاشا قدمه وركينا اد كو داون دونتانا وحا قيب كنقون دورا حكومه فدرالك الصومالية او شيكتاي ان مغالده مقدشه عاصمه دلك الصومالية امان كيدا لو توبر اذا ما جارا اسلا مركاسنا دوان اي هولغله كفولين دونان مغالده مقدشو الشباب او عسكري كاتيرسن اذا مدى دولده كينيا سو بندغي موقال كيسا يغو او شيغي ان اي كو قبتين دغال ال عبد كدحاي او لخيا الشباب اذا مدى دولده كينيا galbeedka magaalada balad weyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ku dagaalamaya laba maleeshiya beeleed waxaana dagaalkaasi la sheegay inuu ka dhashay dul daaqsimeed qaar ka mid ah haweenka ka ganacsada darmaha iyo waliba saladaha ee ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hiir Shabeel oo ka warbixiyay ganacsigooda iyo waliba sida ay uga shaqeystaan xawda gudoomiyaha gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed oo ballan qaaday dadka dhulkooda la haysta ee ku nool gobolka Banaadir inuu wax ka qaban doono afar magaalo oo ka mid ah magaalooyinka uu maro wabiyada Jubba iyo Shabeelle oo la sheegay in fatahaad looga cabsi qabay iyo baraka dadka degan deegaanadaasi ku iman doona mid ka mid ah ragga gambarada sameeya ee ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hiir Shabeelle oo Africa Cable TV uga warbixiyay sida uu nolol maalmeedkiisa uga soo dhacsado roob aad u weyn oo habeenkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya oo raxmadda eebbe ee ku soo hortay siyaabad kala duwan uga hadlay ugana mahad celiya eebbe qodobadaas iyo wixii ku soo qornay ayaad ku daawan doontaane u diyaar garooba warka Africa Cable TV oo dhammaystiran mar kale aniga oo shaasha ayaa idin warrami doona haddii rabbi raalli ka noqdo.